xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland ayaa waxay wadaan galgalashadii ugu dambeysay ee ay rajadooda kaga gungaari lahaayeen. Maxay tahay ujeedka weftiga culus ee beesha caalamka ka socda ee maalinta berita ah ku soo wajahan Jamhuuriyadda Soomaaliland? Maxay ka bedeli karaan waddada siyaasadeed ee ay Soomaaliland waqtigan xaadirka ah saaran tahay? Rajada hoggaamiyeyaasha mucaaradka se maxay ku soo kordhin karaan weftigan ka socda beesha caalamka? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Wefti ballaadhan ayaa la soo warinayaa oo ku soo wajahan Soomaaliland maalinta berita ah, kuwaasi oo ka socda waddamada Soomaaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay waraaqo badan oo isdaba jooga u qoreen hoggaamiyeyaasha mucaaradku beesha caalamka, kuwaasi oo ay kaga dayrinayaan wejiga siyaasadeed iyo waddada dimuqraadiyadeed ee ay Soomaaliland saaran tahay waqtigan xaadirka. Tani oo ah rajadoodii iyo rafashadoodii ugu dambeysay ayaa waxa ay culays ku saarayaan beesha caalamka iyo xukuumadda Soomaaliland inay si wax ula arkaan qaabka ay waqtigan xaadirka ku doonayaan xisbiyo qaran inay xukuumadda Soomaaliland la maamusho oo la qabanqaabiso. Dastuurka ay Soomaaliland ku heshiisay iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku adag yahay ayaa iminka waxaa ka furan doorashada asxaabta badan iyo ururada, taasi oo wejigeedii saddexaad soo gebagaboobay, iyadoo waqtigan xaadirka ah xisbiyada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah ee hore u jirayba ay yihiin ururo la tartami doona 14 urur ee waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ka jira inta ka soo hadha ama ka soo dhex baxda tartankaasi. Sida ilo xogogaala aanu ka soo ogaanay, weftigan ayaa waxa ay u socdaan hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland inay u kala dab qaadaan, kuwaasi oo ay isu jiidaan hoggaamiyeyaasha iyo xukuumadda Soomaaliland iyagoo ku dadaalaya sidii loo heli lahaa fikir ay ka midaysan yihiin. Waqtigan xaadirka ah oo aanay wax xisbiga la yidhaahdaa ka jirin Jamhuuriyadda Soomaaliland ay la tartami doonaan ururadaasi marka ay isreebreebka ka soo gudbaan, iyadoo waqtigan xaadirka ah ay ka socoto kala shaandhaynta ururada iyo asxaabta badan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda, ayaa hoggaamiyeyaasha mucaaradka ahi waxa ay ka galgalanayaan inaanay doorashada ururada iyo asxaabta badan oo iminka wejigeedii afraad ka bilaabmi doono Soomaaliland aanay gelin. Waxaana ay sheegeen 13 November inay Soomaaliland ka afuufi doonaan sidii siyaasadeedkaasi oo ay maalmo yari un ka dhiman yihiin. Weftigan ka socda beesha caalamka oo maalinta berri ah sida ay ilo xogogaali nagu soo simeen ku soo wajahan Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ujeedka ay u socdaan yahay inay hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland isu jiidaan, taasi oo ay helaan aragti ay ku midaysan yihiin. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.